maxay tahay waa walaashay ahayd taliyaagan kugu dacweyna oo xabada ugu dhiftay ninka waardiyaha. Allaha u naxariisto, xaqeedana waxaan ka rabnaa dowladda inay u soo dhiciso. Ninkiina waafakayay hadda, iyadana waa la soo aashowhaa. Allaha u naxariisto, dowladda waxaan ugu baaqaa inay gacan ku dhiiglaha soo qabato. Maxay ka dacwoonaysay ilmaha jidka maraayo xabad qorsoon ku dhadhaha? War ilmaha saas ha yeelin. Maxaa kaa gale? Taliyaagan kuu sheegaa. Iridi waatana uma dheera, waataas dhiiggeeda ciidda lagu shushubay. Iridi intayna jug siinna baasoo ku furay caloosha, killi iyo minka, saddexdaas meel ka dhaawacantay. Aqoon waxaan u leeyahay, aqoon badanaan u leeyahay. Gabadheeda iyo wiilkayga isqabo, maamo wanaagsan ay ahayd. Maamulka degmada macalaa madaxweynaha iyo wasaaraha kulli oo ummadda oo muslimiinta dowladda oo dhan waxaa ku codsanaynaa maamadan xaqeeda in loo soo dhiciyo. Waa laga gardaran yahay gardaraa lagu dili ilaahay halaga cabsada agoole eed ilmo yar yare u shaqaysa heesay xoogsata eed gardaraa lagu dili wixii dilay ha loo soo qabto xaqeeda u baahan tahay ha loo soo dhiciyo. 9 caruurey guriga ku haysatay awel caruurta iyada u shaqaysan jirtay sanadadii hore, laakiin hadda 2 sano iyadoo shaqaynayaanani bartay guriga in laba ilmo agoon ay haysataa kuwa kale waxoogaa 2 caruur oo yar oo mid agoon yahay haysataa kuwa kale way ka waaweyn yihiin. Caruurta ayay isu soo ururinaysay shalay ayan meesha waan mid daawaceedatay oo markaa laga qaaday. Waan weydiiyey deriska maxaa dhacay, waxa dhacay la yidhi gabadhaasi ilmo yaroo agoona ilmo agoona ayaa ninku qori uu ku qabanayay oo gurigeeda hor fadhiyay. Markaasay soo baxday maxaa dhacay ilmaha qoriga ugu qabanaysa war deris baan ahay maxaa dhacay maxaa dhacay markay tiray qofkii mas-uulka ka ahaa baan kuu sheegay tiri guriga gargaracday xabadu ku dhuftay wiilashii guriga ka soo baxay guriga hurday wiilashiina baas buu ku xidhay kadib iyadii baaba la cararay